awoodeeda oo aad u yar 10 neef oo geel aan ku bilaabaa aniga. Wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay doorka dhalinyarada ee dagaalada dawladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro culimaadiin iyo marti sharaf kale. Dhalinyaradii iyo mas'uuliyiintii ka qayb gashay kulanka ayaa isdaafsaday doodo iyo aragtiyo la xiriira dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Barre ayaa ugu horeen daahfuray kulanka. Tiirka koowaad ee xukuumadda ama halbeegga koowaad ee xukuumadda ka dhigtay wasaaraha xukuumadda tan qaran ee wasaaraha Xamse Cabdi Barre, sidaad ogtahay haddana furinta hore ama dagaalka waxa hoggaaminaya waxa waaye wasiirka Gaashaandhiga oo mataqaana matalayo xukuumadda ahna wasiirka Gaashaandhiga. Sidoo kale waxaa furinta joogo taliyaha ciidamada odawaa, sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka General Biixi asagana joogay Beledweyne. Dhammaan dadkaasaad u jeedo waa saraakiisha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda heer wasiir ilaa iyo heer ciidan inta isugu jira. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay madasha ayaa dhankooda ka hadlay kulanka. Hadda halkan waxaan u imid Soomaaliya, dad soo boqosho maahane, adeerkay ayay dileen maalintii baxdo lagu xanuujiyey walay waa qaaniin yaqshiid Sheikh Salaad Ciise. Waxay kaloo dileen maalintan aasaynay Sheikh Cabdi Faniinto oo godka adeer ila dhigayay salaadan ku tukanay masjidka Sheikh Suufi casirkii maqribkii markaan ka tagnana waxaa la ii sheegay inuu dileen dhalinyaroy kacdoonka micnihiisa waxa waaye in si dhab ah loola dariro fayraska Al-Shabaab oo dal iyo dadba runtii curyaamiy. Sidee ula dagaalamaynaa annaga? Roolkeenna muxuu yahay? Roolkeenna waxa waaye inuu yahay inka noogu dhow ee aan wejiga ka qabsanayno. Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysato dadkii khabiir u ahaa dagaalka khawaarijta Al-Shabaab lala galay, culammadii hogaaminaysay, kuwa hadda hogaaminaya ee baxda iyo wasil iyo meel kasta taagan ee nimanka hor taagan, waayo waxa yaqaanahay waa culummo. Culummadu waxa waaye indheergaradka. Sheikh Suldaan Cabdiqani Qorone iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabse oo iyana ka hadlay kulanka ayaa muujiyey doorka looga baahan yahay dhalinyarada in ay ka qaataan marka laga hadlayo nabadda Soomaaliya. Dhaq cusub ee la galay waa inay wax ka bedeshaa qaabkan u nooleyn, oo waa inay wax ka bedeshaa qaabkan u fikiri jirnay, waa inay wax ka bedeshaa qaabkan u shaqaynaynay. Maxaa yeelay dagaal u dhexeeya shar iyo khayr, xaq iyo baatil, diin iyo diin la'aan, waxa la yidhaahdo cadow iyo sokeeye, dal iyo shisheeye ayaa ku jirnaa dagaalka. Marka meesha aad kaga jirtid oo furinta adigu aad ka leedahay oo kaalintaada ah inaad dooratad u baahanta, u malayn mahayo inuu jiro dhanka cadowga qof ka soo jeedo oo meeshan jooga. Haddaadana cadowga ka soo jeedin oo inaad dhinacna martaa, labada midood baana furan. Inaad xagga ka soo jeedid iyo inaad dhinacan ka jeedid, waad cadowga iska dhicinaysid. Dagaal laga noqon kara dhexdhexaad marna ma aha. Saa darteed positionka aynu leenahay waa inaan xadidnaa. Qodobkaba qodobka koowaad weeye. Sheekadu waa isbedeshay ceel aad iyo kacabto oo sumaysan ay sumeeyeen oo soo gaari doono. Marka intaa maxaa inoogaga harsan? Annaga maxaa inoo harsan? Awl hotel la soo galay, sheekada waa laga tegay, ceelashii biyaha la isugu yimaaday. Ceelka biyaha ee kacabtid hadda ma ka warqabtaa adi? Qofka manage garee. Marka jihaadka nuuc walbaana looga baahan yahay inaan uga qayb qaadano, indhe-indheyn badanaana looga baahan yahay. Cabsigelin inta aragtid adna inaad sii cabsigelisto oo tiraadid maya dowladdu iyo dadku dhammaan waa wada dhaqaaqan, waa la iska warqabaa, nimanku waa la soo qabana. Intaasaa ayada laftirkeeda waxay tahay jihaadka qayb ka mid ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadka deegaanka ee ka qayb qaadanaya dagaalada ay yihiin kuwo iskood isku soo abaabulay. 40 sano jira oo 2 reer leh oo 50 neef oo xoolo ah, labadiisa reer maaragtay ku daytayn jiray oo ku dhaqan jiray inuu intuu 2 reer iyo 50 xoolaha ka soo tegay oo furinta u fadhiya inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Meeshaas waa meesha dadka Soomaalida maanta ay joogaan. Dadka dagaalamaya wax ka badan 190 ma aha dad magaalo ku nool, ma aha dad idaacad dhegaysta, ma aha dad siyaasad ku xiran, ma aha dad ay dowladdu abaabushay. Waa dad iyagu gaaray go'aanka ah in ay diintooda difaacdaan, in ay jiritaankooda difaacdaan.
وحاجيب الشباب حوالي دتك ساي كودين إن إنتي ودين لوكا أي هايستان حوالي مركز دتك كده عن الجيين دي عنا كم إذا ميرها أنت قا أي هايستان أو أي سوق يد الجيين دتك أي أفضوبتين أو أي هايستين أي كوي رادين نجيب سد حوالان أو كوي أو تجيل أي كدي ذي حوالي إن كيب سدان يبغوا درين سنين حوالان أنا حلال هاي أو أيه حوالي لقى صور عيدتك ولا له هذا ذكري أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو.